السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ وضيال الملك استوتشوكتان كسر دواذة برنامج كاره أو ست أو صيدي جاي من يحرون تتفيق وكل يوم مقالة هرجيسة برنامج كانوا حن كسر قادم دونا من كره حل دونا لبق وضب أو كلاعة قرشها هرمرين تقرن كأي ولي بمشاريع للجهر قليو صندوق هرمرين تسمال لان الله يقان نس ديف وعنا برنامج كان نقوم مرتيا وزير كوزارة قرشين تقرن كسمال لان علي إسماعيل حسين شردة علي شومبي ساعات وسيلك سود أمرك هو يعني برامج. أتبغض ما سنت عبد الرشيد وأنا ندوحه ينفرس في فينات بوما هسيعي. داود يلا أنت هنا نقولين وزيرك وربحتي سام السؤال هنا نقولين أن يرضى ونقدر ير أو يعني كهلية مشاريع اللي جهر قليو صندوق هرمرت الصومال أنا الصود يا رسيح فيسكا حجير كمشاريع ده هرمرت وزارة قرشينتا. هذا نتاعك صار نحن مركورة وزيرك أيام كبيرة بيا وقرن ساعات وزير واحد وربحين كمان نجسسة باهيدا كان تين للسمية الصندوق هرمرين تقرن كا لجهة الجلني بسم الله الرحمن الرحيم عبد الرسول صندوق اللوسني باهيدا إن أنه النجوس السمية صنو أن قان كيال إنه هلك مهمة دينات هاي priorities كا هي مشاريع اللي إنه هرجلني أنا النقاط وحكي ما تم بيرك رصيدي دقيقة التريسي وحودي كريها أذاها عالمي كواسوسو يبقى أنا ذاك جاله وحلقو صميانيو لكن مشروع عن صندوق أنهار مرنت وحينو سامحي النجا أصل مالي لاني إن إنه تلمانة إنه عطينا وحباهدي إنه يهلك إنه بحنا وحلينا قلق بتو قان كنا إنه كجانو دق بحياة شيء وتم ذاك عارك بحيانا أي إنه قطع جرا وحينو كين صمي een way wasiigwayno si wada doona su'aalaha iyo wili warbixino kale ku saabsan waxaanu hadda daawanaa qadar yar oo ku saabsan bal mashruucyada lagu horumarinayo maal galiyo sanduuqa horumarinta ee loo yaqaan SDF ay soo diyaarisay xafiiska een xiriirka dadweynaha amaba mashruucyada horumarinta ee wasaaradda qorshaynta qaranka ee daawasho wacan mashruuca ay fulinayso wasaaradda biyaha Soomaaliland ayaa isaguna waxa uu ka kooban yahay dejinta qorshaha biyood ee magaalada Berbera waxaan dayactir lagu sameeyay toddoba barkadood oo ku yaala deegaanka Dubaar kuwaas oo aad durdur lagu xiri doono dhunta magaalada Geysa biyaha magaalada Burco ayaa mashruucu waxa uu ka hirgeliyay dhisidda laba taangi oo dhulka ka sareeya oo midkiiba mugiisu yahay 100 mitir kubik waxaana la dhigi doonaa dhuumaha biyaha qaybiya masaafo dhan 14 kilometer magaalada Laascaanood ayaa iyadana waxa laga wada daraasad dhinaca biyaha ah si loo helo biyo macaan magaalada hadafta maaya mashruucu waxa uu ku qoday ciil biyood cusub oo riig ah waxaana ka socda qaybinta dhisida habka biyaha loogu qaybinayo magaalada deegaanka Gargoorey ee gobolka Awdal ayaa iyadana waxa lagu qoday ceel cusub oo riiga waxaana la dhisayaa meelaha ay dadku ka dhaansadaan iyo dararka ay xooluhu ka cabaan sidoo kale ceel afween ayaa iyadana waxa laga wadaa sahaminta ila biyood macaan oo dihiin deegaanada Fiqfuli iyo Kulaal ayaa iyagana waxa laga hirgelinayaa sahaminta ila biyood iyo sameynta nidaam biyo gelineed وزير كوزارة قرشين تحقرن كسومالان علي إسماعيل حسين أنا قدر كاير إنه داونني محيه فرق وده حيا قرشياشي هراء وزارة هرو ودي يكون حد اللي جهر قلنا يو إندي بيلو يقر مشروع عن هرو مالت قرن كائن قرشها قرن كناشنال ديفلوبمنت بلان كا waxa uu kaga duwayay kuwii hore horta waa markii ugu horeysay ee yaalan may jiri jiray berigii hore waqtigii ay xukuumadda hadda jirta talada qabatay ayaa wasiirkii ugu horeeyay wasiirka qorsheynta qaranka Dr. Saad Cali Shire oo fikirkan in la sameeyo qorshe qaran ku leeyahay hol ku talagal oo qaran ku yeesho aanay noqon wax mashruuc oo ajaanib ama hay'aduhu inta ka soo qaataan dibadda lacag leen horey ma doonaynaado halka waxaanu idin ka sameynaynaa waxa inaynaan u baahnayn inay suuragalti marka mashruuc aan horumarinta qaranku wuxuu kalifay oo keenay in la helo qorshaha qaranku waxay baahideen u tahay waxa muhiimka ah inaga waxa aanu doonaynaa wax la inaga qabto ee aan noqon wax cid kale inoo sameysay marka lahaanshaha inagu aanu leenay ayaa muhiimadu tu kaga duwan ku yahay aan saacadda sirwaa gartay maxay yihiin guulaha ugu waaweyn ee laga gaaray mashruuca horumarinta qaranka shantii sano ee ugu dambeysay waxa dalka laga qabtay waxa weyn mashruuca horumarinta qaranku ku jira qorshaha qaranka waxaanu ku alaangareysay miisaaniyadda qaranka iyo horumarka miisaaniyadda qaranka ku jirta wuxuu waxa ku saleysan yihiin qorshahan horumarinta dalka loo sameeyay shan sano maxaa laga bartay qorshayaashii hore marineed ee dhamaaday ee noocii sanadeedii
waxa dhawaan ay noo yimid in qolo external evaluation ama qolo dibadda ka timid oo qiimeyn ku sameysa oo shirkad danisha oo aqoonyahanno runtii soo dirtay oo ay la shaqeynayeen aqoonyahanno Soomaaliland oo akadeemiyada cilmiga akadeemiyada nabadda ka mid tahay waxyaabaha ay soo saareen wax weyn horta qorshayaasha caalamka inuu la socdo inuu yahay wax inagu aanu leenahay inuu baahidii jirtay dalka uu ku salaysan yahay aragtida 2030 oo aynu dabeetana halkaa ka duulayno oo noqdo qorshe aynu leenahay oo ku salaysan horumarka iyo yoolka iyo siyaasadda soo strategy-da ay Soomaaliland higsanayso inay gaadho 2030. Waa garti Saad Wasiir, waxa dhawaan qiimeyn lagu sameeyay mashruucyada horumarineed ee qaranka. Maxay tahay kaalinta bulshada rayidka ah, dawladaha hoose, aqoonyahanada iyo ardaydu ay ku leeyihiin qiimeyntaas? Runtii imi kor taaga external evaluation isbaheen, laakiin waxay ku leeyihiin qiimeynta qayb bay ka yeenayto markii la horumariyay wasaaraddu ay horumarinaysay bulshada rayidkii ka mid bay ahayd, aqoonyahanada jaamacaduhu ka mid bay ahaayeen, wasaaradaha dowladda iyo hay-aduhu ka mid bay ahaayeen, NGO-yadu ka mid bay ahaayeen, wada tashigay ku jireen. Kan dambe imikaanu wadno oo qorshihii dambe uu dhammaaday kii wuxuu dhammaanayaa sanadka bartankii imikaanu ku jiray bartankiisa, waxa uu reeri noo socda oo aanu bilownay qorshihii 5 sanadood dambe inaanu tabaabulshayno. Kaasna waxay wada tashiga ayay ku jiraan, qayb bay ku leeyihiin, wakiilay ku leeyihiin dadka guddiyada haddii alla idmo ka shaqaynaya. Markaa way ku leeyihiin roolkooda, mar walba way ku jiraan, waayo waxay ka mid yihiin hay-adaha aan dowliga ahayn laftooda iyo bulshada rayidkii dee dadka qorshaha loo sameynayo. Markaa wada tashigana way ku jiraan, qaybtoodana way ka geysanayaan. Waxa kale oo dheer, qorshahan imika aanu wadno ee 5 sanadood dambe waxaa noogu talagalay inuu ka yimaado hoosta oo gobollada iyo degmooyinka uu ka yimaado ee aanu noqon wax dusha dowladda dhexe kaga geysay. Daawadayaasha si toosa ula socda barnaamijkan unagu marsidahay wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Ismaaciil Xuseen Jirdac Cali Shombe, aynu kaga hadlano arrimaha sanduuqa horumarinta iyo weliba mashruuca kale. waxaanu la socodsiinaa in si toosa barnaamijkan uga daawantaan, isla markaana telefoonada shaashada ku qoran aad soo garaaci kartaan, isla mar wixii su-aalaad qabtaan aad wasiirka weydiin doontaan. haddaan ku sii socono wasiir, sidee loogu qeybiyay wasaaradaha dalka iyo deegaanada kala duwan ee Soomaaliland mashaariicda sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee loo yaqaan SDA? waxaa loogu qeybiyay waxaa jira guddi 19 xubnood ka kooban, 13 wasiir, guddoomiyaha bangiga dhexe, wakiil ka socda bulshada rayidka, jaamacadaha ugu weyn dalka, aqoonyahanada qaarka oo naga socota. markaa waxaa la qiimeeyaa, waxaa soo gudbiyay kolka wasaaradaha iyo gobolladu soo gudbiyaan baahidooda, ayaa guddidan lasoo hordhiga. waxaa la yidhahdaa guddida horumarinta qorshaha qaranka, kuwaasaa ka eega waa la eega. waxaa lagu qiimeeyaa mashruucaas lasoo jeediyey faa'iidada togan ee uu leeyahay iyo saameynta togan ee uu ku leeyahay bulshada, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay xagga arrimaha bulshada ee aqoonta iyo caafimaadka iyo waxbarashada, haddii ay tahay nabadgelyada. markaa marka la arko inuu yahay mashruuc saameyn togan ku leh ee guddidaasi isla garato, ayaa waxaa loo gudbiyaa guddida sare ee maamusha sanduuqa horumarinta Soomaaliland ama SDF loo yaqaano, guddidaasoo ka kooban wadamada inaga taageera horumarka iyo wasaaradaha dowladda qaar ka mid ah xukuumadda dowladda Soomaaliland, oo gaar ahaan wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyaddu ay wakiil uga yihiin Soomaaliland. kolka guddidaasaa lasoo hordhigaa, guddidaasaa iyaduna qiimeyn kale ku sameysa inuu yahay mashruucaasi in mashruuc lasoo jirabay uu yahay, saasaa lagu samarkaa. waa garti wasiir, bal aan dib aynu ugu noqono muuqaalada ay noo soo diyaariyeen xafiiska xiriirka mashaariicda horumarinta wasaaradda qorsheyntu, bal qadarina daawano. sidoo kalena mashruuca biyo ballaarinta caasimada ee ay fulinaysa wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa ka mid a mashaariicda laga maalgelinaya sanduuqa horumarinta Soomaaliland. waxaanu mashruuc waa farciil biyood oo cusub ku qoday deegaanka Hurahaadley waxaa socota dhismaha xarun weyn oo loogu talagalay in laga hirgeliyo deegaanka Geedeble, taasi oo kor u qaadi doonta gudbinta biyaha, waxaana meel fiican maraya dhigidda beebabka ka soo qaadaya ceelasha keenayana caasimada Hargeysa. qaybta labaad ee mashruucan ayaa isaguna waxa uu yahay biyogelin lagu sameynaya xaafadaha ayaxa ee magaalada Hargeysa, waxaana la hirgeliyay ilaa 7 kaalmood oo loogu talagalay in ay ka dhaansadaan dadka danyarta ahi. mashruuca dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha ee ay fulinaysa wasaaradda beeraha Soomaaliland kana socda deegaanka Abuurin ee degmada Faraweyne ayaa isaguna waxa uu dibudhisiyay dayactir ku sameeyey ilaa 11 ballay iyo 6 barkadood, sidoo kalena waxaa la dhisay 5 barkadood oo ay ku kaydsamaan biyaha majaroradu, kuwaasi oo laga hirgeliyay qaar ka mid a dugsiyada deegaanka.
sidoo kale waxaa la sameeyay naxarro waaweyn oo dhan ilaa 415 kilomitir iyo naxarro yaryar oo iyaguna dhan ilaa 21 kilomitir kuwaas oo loogu talagalay in ay qabtaan biyaha ciidda dul qulqulaya waxaa kale oo la sameeyey dhirbeeris si loo dhaqaaleeyo ciidda dhinaca kalena mashruucu waxa uu dib u habeyn ku sameeyey xarunta cilmi baarista ee deegaanka aburiin mashruuca daryeelka iyo horumarinta deegaanka ee ay fulinaysa wasaaradda deegaanka somalilan ayaa isaguna waxa uu xafiise cusub uga dhisay wasaaradda magaalooyinka sayla buurama hargeysa berbera sheekh ceerigaaba iyo laascanood waxaanu dib u habeyn ballaadhan ku sameeyey mashruucu xafiiska ay wasaaraddu ku leedahay magaalada burco mashruucu sidoo kale waxa wasaaradda ka taageeray howlo lagu daryeelayo bannaanka iyo seeraha ee deegaanada booq lafaruug arouri iyadoo la dhisay moosas naxarro gabyanno iyo biyoqabatin lagu hakinayo biyaha iyo ciidda qulqulaya waxaa iyaduna meel fiican maraysa dhiraynta loogu tala galay buuraha daalo gacan libaax iyo libaaxley sidoo kalena waxaa la dhisay xarumo waaweyn oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dhirta kuwaasi oo laga dhisay magaalooyinka ceerigaabo berbera hargeysa iyo buurama mashruuca daryeelka iyo xanaanaynta xoolaha ee ay fulinaysa wasaaradda xanaanada xoolaha somalilan ayaa isaguna loogu talagalay in laga fuliyo deegaanada arouri iyo qoolcada ee gobolada togdheer iyo maroodi jeex waxaana haatan meel fiican maraya mashruuca arouri iyada oo dhuldaaqsimeedka deegaankaasi laga dhisay ceelal loogu talagalay in ay xooluhu ka cabaan sidoo kalena waxaa socda dhismayaasha dararka xooluhu ka cabayaan goobaha ay harsanayaan iyo xarumaha laga bixin doono adeega caafimaadinta xoolaha mashruuca waxbarashada ee gobolada sool iyo sanaag ee ay fulinaysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee somalilan waxa uu qayb ka qaadan doonaa kor u qaadista adeegyada waxbarashada ee gobolada bari gaar ahaan waxbarashada dugsiyada sare ee ardayda reer guuraaga ah mashruucu waxa uu dib u dhisiyo dayactir ku samayn doonaa dugsiyada hoyga ah ee dayaxa iyo dugsiga sare ee magaalada laascaanood wasaaradda caafimaadka somalilan ayaa iyaduna waxa ay gobolada sool iyo sanaag ka wadaa mashruuc kor lagu qaadayo adeega caafimaadka iyadoo dib u howlgelin lagu samaynayo cisbitaalada magaalooyinka ceerigaabo iyo laascaanood waxaanu mashruucu wax ka qaban doonaa dib u dhiska cisbitaalada ceerigaabo iyo laascaanood tayaynta awoodda shaqaalaha cisbitaaladan iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka waxa kale oo mashruucu taageeri doonaa bixinta caafimaadka aasaasiga ah wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda somalilan ayaa iyaduna gobolka sanaag iyo qaybo ka mid a gobolka saaxil waxa ay ka hirgelinaysaa mashruuc lagu dhiirigelinayo diiraddana lagu saarayo sidii loo tayayn lahaa wax soo saarka kalluunka mashruucani waxa uu gacan ka geysan doonaa iskaashatooyinka sidii uga caawin lahaa wax soo saarka dhinaca kalluunka waxaa kale oo mashruucu dib u dhisiyo dayactir ku samayn doonaa dekedda kalluumaysiga ee mayr mashaariicda laga maalgelinaya sanduuqa horumarinta somalilan waxa ay tayayn iyo kor u qaadisba ku sameeyeen aqoonta shaqaalaha ka howlgala wasaaradahaasi iyo hay-adahaasi mashruucu wahagaag daawadayaal waxaan filayaa inaad ka wada doogiteen muuqaalkaasi oo idiin soo gudbinayey meelaha mashaariicda laga hirgeliyey ama laga hirgeliyey sanduuqa somaliland development fund oo somaliland o dhan deegaanada o dhan laga hirgeliyey muuqaaladaas aad ka bogateen waxaa si ay ii sheegeen farsamayaqaanada iyay khadka ku jira daawadayaal fara badan oo jecel inay wasiirka su-aal weydiiyaan balse marka hore waxaan ku horeynayaa hal su-aalah oo weydiiya wasiirka wasaaradda qorsheynta wasiir inagu ugeli doonaa daawadayaasha doonaya inay su-aalaha ay weydiiyaan xukuumaddu raad inteleg bay ku leedahay qaybinta mashaariicdaas kow soo jeedinta marka hore wasaaraddu ka imanayo laba guddida go-aanka ka gaarisa oo ah guddida national planning commissionka saddex guddida sare ee maamulka sanduuqa horumarinta somalilan oo ay dowladda somalilan iyo deeqbixiyaashu ay ku wada jiraan iyo marka ugu dambeysa ee fulinta mashruuca oo wasaaradda mashruuca fulinaysa ay ku salaysan tahay team fulinta mashruuca qaabilsan oo la project management team oo ka tirsan wasaaradda hadday tahay xoolaha wasaaradda xanaanada xoolaha waxay leedahay project management team biyuhuna way leeday waxbarashada wasaarad kasta ama hay-ad kasta oo degaan kasta oo laga fulinaya mashruuca project management teamkaasaa hawsha maalinlahaana wada oo fulintiisa hadday tahay mashruuca cidda la siinayo hadday tahay halka laga hirgeliyo intaba dowladda somalilan ayaa go-aan iyo saameyn wey kule way iscad wasiir maxay xukuumaddu u dooratay inay maamusho sanduuqa horumarinta somalilan ee s d f lahaanshaha waayo wuxuu kaga duwaya kuwii hore waxaa laynooleyn jiray mashruuc geneva ama new york laga soo qaatay kan iminka lacagtii baa laynoo keenay innagaa ula tagno waxaanaan u baahan saas markaa lahaanshihii baanu leena waa ownership waxaan la ydhahdo okay aada baad umahadsantahay sacaadta wasiir
سؤال شكل هذا كوسيس عنا برامجكن محل تابن كراي مشاريع الصندوق ورمرين تسمالان أي كقد ويه كوي أي هراء أم أمري شري هاي ذي هي هراء وجو شري ذلك وهو هبروبس البروبوسر جيفن كوي هراء حلا يراده والبروبوسر إذا سوق رتوتن كل شيء قبل بروح كوي على ذي إن إذا سومالي لان أقوان الحين تذكرين أن أول ساعات وسيلة دوشر حد وسيلة دوانا وحنا قلنا ياخذك تلفونك هلا وسلام عليكم هلا وسلام عليكم walaalayaan markii hore waxaad si toos ah ugu jirtaa barnaamijkan oo martida nagu yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso maxamed halka ka soo hadlaysa maxamed maxaa jiclaan lahayd inaad wasiirka aad weydiiso way hadda waxaan daawanayaa mashruucan barashka fanka ee Soomaaliya ee kala fanka way su'aasha labaad wasiirku wuxuu leeyahay waxa jira imika mashruucdan banka qol caadi ah oo kale baa jiray bulayay gabi maxaa qorshayaasha may ugu jirtaa inay gabi waxa soo fudbisay horta wasaaradaha ay khusayso oo saarayaashu xanaanada xoolaha ayaa markii hore laga soo fuliyay waa tan ku sheegayaan kulaha wasaarada mashruuca ayaa waxay soo gudbisaa national planning commission ka ama gudida qorshaha qaranka dabeytana gudida mashruuca ay wasaaradu soo gudbisay ayay ka doodday wasaaradda qorshaynta cidna kuma impose gareeso mashruuc gaar ah laakiin wuxuu ka yimaadaa hoosta kuka hoosta ka yimaado ayaanu annagu waxaa nuu gudbinaa wixii ay wasaaradda iyo isla soo gartaa national planning commissionku ayaa nuu gudbinaa sanduuqa horumarinta aad buu maasay wasiirku waxaan filayaa daawadahaasi naga soo garaacay magaalada gabley magaciisa la maxamed inuu si wanaagsan ugu qancay khadka telefoonka halow asalaamu calaykum halow asalaamu calaykum waxaan u maleynayaa daawadaasi inaanu u suura gelin balse waxaan jecel lahaa inay weydiin doonaan su'aal haddaan ugu sii wadno su'aalahay maxay tahay sirta ka dambaysa guusha mashaariicda horumarinta somaliland ee s d f ay ka gaadhay hirgelinta mashaariicdaasi oo aanay hore u guulaysan hay-adihii mashaariicdaas wada jira waxa weeye waxay ku noqonaysaa weli sida jawaabteedii hore kuwii hore waxay ka iman jireen ninaan somaliland aqoon lahayn baahideedu waxay tahay aan ogeyn dadkana aan aqoon ba lahayn iminka waxa weyn dowla somalilan baahida waxay ka imanaysaa dadkii ay taabanaysay waxay usoo gudbinayaan xukuumadoodii iyo mas-uuliyiintoodii dabeetana halkaasaanu ka hawlgelaynaa maalgelisna waxay ka imanaysaa sanduuqan horumarinta baahiduna waxay ka imanaysaa dadkii wax loo qabanayay markaa dadkii wax loo qabanayay iyo mas-uuliyiintoodii oo wada shaqaynaya sirtu waa taas ay ku guulaysatay s d f dad baa jira in s d f doorkii ay hay-adaha dhaqaalihii soo gelin jireen dalka ayaa qaatay adigu arrinkaasi kolleyda weli hay-adihii way ka shaqeeyaan kama baxna waxa weeye ninku fuliyaa mashaariic gaara wuu fangareeyaa s d f way fangareysaa ma fulisa iyada waxaa weli mashruucii fuliya qandaraasyada waxaa la siiyaa dadka kambeeniyada iyo shirkadaha localka hadday dhismo hatay iyo hadday tahay biyaha la qodayo iyo hadday tahay caafimaad la sameynaya intaba waxaa la siiyaa iyo maamulka cusbitaaladaba hay-ada iyo shirkadunba la siiyaa annagu iyo wasaaradda qorsheynta iyo s d f waxay sameeyaan uu maalgelinta aad baad maadsantay wasiir daawadayaal welihi waxaanu gudaha kaga jirnaa ama bartaan kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ah ee aynu kaga hadlanay labada qodob ee qorshaha horumarinta qaranka ee n d b iyo weliba mashaariicda horumarinta ee laga hirgeliyo sanduuqa horumarinta somalilan ee loo yaqaano s d f waxaan aan eegi doonaa khadka telefoonka halow asalaamu calaykum halo halo asalaamu calaykum
waa ku soo dhow waxa si toos ah ugu jirtaa barnaamijka si toos ah uga baxay TV-ga Universal ee universiti aan ugu yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Ismaaciil Xuseen Jirde marka hore magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso waxa ka soo hadlayaa walaalada waa yahay walaal magacaaga marka hore magacaaga waxaa la yiraahdaa maxamuud Cali Axmed maxaa jeclaan lahayd inaad wasiirka weydiiso waan gartay marka wasiirka maxaa noogu soo dirayaa sanduuqa mashaariicda gobolka ergaaba intaas wasiirka weydiinaya maxaa lagu darwaayay mashaariicda laga hirgelinayo sanduuqa Soomaaliland SDF gobolka ergaaba soo su-aashaan soo madhigay waa yahay wasiir aad baa wasiir maqasaa haddaad daawanaysay magacaaga ugu cel wasiirka halo magacaaga walaal magacaaga wasiir waa daawadeen inaga soo qaray okay haddii aad daawanaysay haddaba barnaamijka markii inclubkii ka horreeyey siga dayaxa wuxuu ku yaalaa gobolka ceergaabo cusbitaalka ceergaabada s d f t waxay gelisay maalgelin weyn bay ku wadaa dhowaan baa labaduba ay bilaabanayaan marka waxaan kugula talin lahaa waa waxyaabahaanu u joogno barnaamijkan inaanu ogeysayno dadkaan ogeyn dugsigii dayaxa ee gobolka senaag dadka wax ku bartay meelihii laga soo aflaxay ugu waaweynaa ahayd oo imika canta lagu hayo oo qandaraaskii la bixinay qandaraaskiisii imika uu la bixinayo iyo cusbati hagaajintiisiiba qandaraaskii la waday labadaasi waa laba mashruuc oo gobolka ceergaabo gaar ahaan magaalada ceergaabo iyo deegaanka dayaxo laga fulinayo aad buu maadsan yahay waxaan filayaa daawadahaasi naga soo garacay gobolka gebil ee gobolkaan idhaahda senaag gaar ahaan magaalada ceergaabo in wasiirku si wanaagsan jawaabtiisaasi ugu qancay waxaan kusii socon doonaa daawadayaasha ku jira khadka telefoonka halo asalaamu calaykum waxaan filayaa in daawadayaashu inuu khadkaasi ka go-ay wasiir waxaanu ku jirnaa weli barnaamijka horumarinto deegaanada dowladdaakaasi walaa way jirto in muuqaalka laga baahiyey in uu ku jiro gobolka sida uu kaga jiraan adigoo warbixin guud dad u dulmaraya daawadayaasha yaro wuxuu ka socdaa mashruucaasi gobolka hargeysa gebiley awdal senaag sool togdheer iyo dhammaan geesaha dalka hadday tahay senaag bari oo hadaaftime iyo meelihii la sheegay ay tahay ceelaha shibiyaha laga qoday markii ugu horreysay oo biyo macaan loo sameeyey iyadana laascano daraasadii la sameeyey oo la dhameeyey imika daraasadii biyo macaanna loo helay biyihii hargeysa ballaarintoodii la wado mashruucan abuurin ee beeraha wax soo saarka laga hadlaya iyo food securityga markaynu aanu cuntada isku filaanshaha cuntada oo aynu isagana dib halkii cilmi baarista ahaan jirtay dib loo xaanageejiyey xanaanada xoolaha marka kolkaad eegto gobollada kolkaad ka soo ilaa iyo aad ka gaadho senaag gobol aan wax mashruuca horumarinta somalilan aanu maalgelin ku samaynin ma jiro ama wada ha noqoto ama ha noqoto ceel biyo ama ha noqoto caafimaad ama waxbarasho ha noqoto ama xoolaha ha noqoto amaba deegaanka ha noqoto for example wasaaradda deegaanka gobollada dalka oo dhan siday u dhan yihiin waxay ka wadaa hawl oo ay maalgelinayso s b f wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda biyaha ayaa iyaduna gobollada oo dhan ka fulinaysa waxaa intaa dheer wixii kale ee ay dowladdu ka hirgelinaysay oo contributionkii dowladdu ay sameynaysay ayaa iyaduna waan gartay waxaan filayaa daawadayaasha sida tooska barnaamijka ula xarunta TV Universalka aanu noqodan mashruuc in wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Xuseen Ismaaciil Jirde Cali Shombe in warbixintaasi guud si wanaagsan ay idin deeqday amase markaana aad ugu wada fahmaysateen wasiir waxaan kusii dhownahay gabagabadii barnaamijka maxaad daawadayaasha daafaha dunida ee nagala soconaya barnaamijka maxaabaad usoo jeednay waxaan usoo jeedinayaa waxaad ogaataan in horumarintii dalka la wado maalinba rome was not built in a day oo rome maalin laguma dhisin laakiin waxa lagu xeeno qaban karano haddii ay tahay ama s d f ha noqoto ama ha noqoto wax toos miisaaniyadda dowladda looga maalgeliyo waa mashaariicda horumarinta ee ay dowladdu waddo s d f t kuwa ay wadda dowladda wadda kuwa kale ay dowladdu si toos kaa bixinaysana dowladda wadda barnaamijkana waxaanu u joognaa inaanu la communicate garno ama inaanu la hadalo oonu la macaamilo oonu la xidhiirno dadweynahan u shaqaynayna ee somalilan gees kastoo ay joogaan iyo gobol kastoo ay joogaan
oo noo sheegno waxaan deegaankooda ka qabanayno inaan xukuumadu iska fidiin gidaarna la joogin ee la qabanayo waxaan cadeeyaa tanan caaw ka hadlayno qof walba waad arki kartaa please wasaaradda waxaad gashaan website-keeda information ka waxaad u baahataan website-ku wuxuu leeyahay comment system meel lagu bixiyo waad noo soo bixin kartaa wasiir haddii su'aal xaqiiqadii waxa jira wasiirka waxa uu Saad Cabdi Shaqeey markii uu wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sameeyay faaf plan si yar madaxdaro qorshayaasha shanta sanoys halkay ku bardaas ku dambaysay kii shanta sanoys ee waa kan duugisi 388 page waxa la wixii baahi Soomaaliya jirta halkaas ku jirta wuxuu dhamaanayaa waxa sanadka 2012 kii 2013 sanadkan imkan ku jiro dabeeqadiisu dhamaanayaa waxaanu wadnaa kii labaad waxaanu u saaray guddi farsamo oo Soomaaliya National Fund Plan kii labaad baanu wadnaa guddi farsamo aanu u saaray guddi farsamo road map ay sameeyeen ee wuxuu daraatay madaxweynuhu magacaabay guddida guddida korjoogga uun ah ee guddida farsamo ka ku dabagelisa shaqada si aanu isaga noqon wax culbiyo culdhaashay marka waxaan rajaynaynaa insha allah bidmi illaahi kariim ilaahayna la qaban doonaa dhammaadka sanadkan inaanu diyaarino qorshihii shanta sannadood dambe ee ka bilowda 2017 ilaa 2022 waan gartay khadka telefoonka ayaan eegi doonaa halow asalaamu calaykum walaal si toosa waxaad ugu jirtaa barnaamijkan live-ka ee ka socda xarunta TV-ga Universal isla markaana wartii nagu yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Xuseen Ismaaciil Jirdi Cali Shoomi aynu kaga hadlano labada qodob ee kala ah horumarinta qorshaha horumarinta qaranka iyo weliba mashaariicda laga hirgeliyo Soomaaliya marka hore magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso magacaaga walaal adoo Cabdikariin Cali walaal Cabdikariin Cali Bariis Cabdikariin marka su'aashaada wasiirkaadu weydiinay samaxad way hay si wanaagsan aan u maqalnay su'aashaasi Cabdikariin mashruuca horumarintu imika wuxuu ku gaargareysnaa waa markii ugu horreysay qaybta labaadna waxay imikeen oo bilaaban 2017 wixii ka dambeeya markaa waxaynu samaynaynaa wixii goboladii aynaan markii hore gaarin waana baahidu ka timaadaa hoosasa markii hore u sheegay haddii wasaaraduhu aanay nooga soo gudbin baahi ka jirta gobolka annagu dusha kagama keeni karna laakiin waxaanu samaynaynaa waxaan ku dadaalaynaa sidii looga hirgelin lahaa wixii mashaariic laga hirgelin karay ama ay si dheeftaa ka timaado ama wasaaradda qorsheynta meelaha kale ha u garaacdee gobolka Buurhoolana waa gobollada waaweyn ee noogu jira muhiimadda gaarkaana noole wayahay waxaa filayaa in aynu ku sii dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan gaarka ah inuu ku matalaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Xuseen Ismaaciil wasiir waxaanu maleynayaa daqiiqadii inaynu xareen gabagabadii maxaa oran lahayd bulshada ku daawanaysa gaar ahaan barnaamijkan aynu ka hadalno maanta labada barnaamijkan ka hadalno maxaa oran waxaan oran lahaa waxa ogaataan SDF Soomaaliland dowladdeedu inay dadaalkii ugu weynaa wadaan inay hirgelinayaan wixii mashaariic dalka laga hirgelin karayo waxaan u baahanahay inaanu tan oo keliya maahee in horumarka dalku meelo badan ka socdo haddii ay tahay gobolladan aanay SDF-tu gaadhinna mashaariic kale oo dowladdu waddo ayuunbaa ka jira wasaaradda qorsheyntuna waxay dowladda wakiil uga tahay wixii horumarina gobol walba waanu gaadhinaa degmo walbana waanu gaadhinaa meesha alla meeshii Soomaaliland baahi ka jirtana waanu gaadhinaa barnaamijkood ku fidinaysaan Soomaaliland meel kasta uu ka jiro meel kasta uu ka jiro waan ku fidinaynaa intii suuragala waayahay waxaan filayaa hadda in aynu bal khadka telefoonka aynu siino maadaama aynu ku jirna gabagabadii barnaamijka hal iyo laba aynu siino qof oo daawadayaasha ka mid halo asalaamu calaykum halo halo asalaamu calaykum waxaan filayaa in daawadayaashaasi inay nasiib u yeelan waayo inay ka qayb qaataan barnaamijkeenan waxaynu ku sii jirnaa gabagabadii barnaamijkeena oynu ku eegannay isla markaana inoogu martaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Xuseen Ismaaciil Jirdi isla markaana aynu kaga hadlanay labada qodob ee qorshaha horumarinta qaranka ee loo yaqaano Development National Planning iyo weliba mashaariicda laga hirgeliyo sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee loo yaqaano SDF barnaamijkan waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena waxaan martii inoogu ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Xuseen Ismaaciil Jirdi Cali Shoombe dhammaan farsamayaqaanada TV-ga Universal ee Hargeysa iyo weliba kuwa ku sugan studio-ga TV-ga ee London barnaamijkan bil lamida intaan ku kulmi doono aniga iyo weliba wasiirka
iyo weliba aanan ilaabayn xafiiska xidhiirka mashaariicda horumarinta ee wasaaradda qorsheynta qaranka oo aad daawanayseen muuqaaladii ay noo soo diyaariyeen ay ka soo diyaariyeen mashaariicda laga hirgeliyay sanduuqa s d f waxaan idinka tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu aad baad isugu mahadsantahay idinkiiyo bahda iyo feersabo